مروينيه مدن يعني واحد كسو دواتين وروحي دلك يديبه دمه نغه سو غاري حبان كا عاوي سو ودي جيره انو اخنيان اني واه منى جبريل اي محمد عبد الرحمن قودبده ورك عاونه وحا كميده مدحوينها جمهوريه دايا مانتا قصرغه مدحتوده كو قابلي قدوميها بارلمان كا دلالكا عربتا جمهوريه دي جيبوتي اي هيئه قرميده ميدوبيد ايا سو ودي جيره ساكا ودقاجيساي قرشها غرغاركا اي لوغو تلغدي قخيتيغا يمن اي جيبوتي dabadeel kuwaasi waxay hayeen qodobo warkay ku dorkoran haatan isagii dhan madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil umar geeli ayaa maanta duhurkii kaanba baxay dalka isagoo u sii jeeday dalka turkiga booqashadan ayaa ka dambeysay kadib markii uu madaxweynaha jamhuuriyadda oo martiqaad ka helay dhigiisa dalka turkiga rasiib tayyib erdogan madaxweynaha jamhuuriyadda waxa uu dalka turkiga kaga qayb qaadanayaa xuska boqolaad ee kasoo wareegay dagaalka lagu magacaabo gallipoli ee dagaalkii koowaad ee adduunka xuskaasi waxaa ka qayb qaadanaya labaataneeyo iskugu jira madaxweyneyaal iyo hogaamiyeyaal xuska dalka turkiga waxa uu xusuus gaar u muujiyey malaayiinta ku nafwaayay dagaalkaasi xuskani waxaa barbar socda oo kale shir weyne looga hadli doono nabadda oo ay dowladda turkigu u qabanqaabinayso madaxda dowladaha ka qayb qaadanaya xuska madaxweynaha jamhuuriyadda booqashada turkiga waxaa ku helinaya wafdi ballaaran oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda mudane maxamuud cali yuusuf inta uu turkiga joogo madaxweyne geele waxa uu la kulmi doonaa qaar ka mida madaxda ka qayb qaadanaysa xuskaasi madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay gudoomiyaha baarlamaanka dalalka carabta mudane axmed binu maxamed al jarwaani gudoomiyaha baarlamaanka dalalka carabta jamhuuriyadda jabuuti waxa uu ku joogaa booqasho howleed waxaana uu ka qayb qaadanayaa howlaha shaqo ee afarta guddi ee baarlamaanka carabta ee ka dhacaya jamhuuriyadda jabuuti kulanka madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele iyo gudoomiyaha baarlamaanka dalalka carabta mudane axmed binu maxamed al jarwaani waxaa looga hadlay amuuro fara badan oo doon u ah jamhuuriyadda jabuuti iyo dunida carabta oo ay ka mid yihiin xiisadaha colaadeed iyo dagaalada ka halowsan dalka yemen tirada kordhaysa ee qaxootiga yemen ee jabuuti kusoo qulqulaya jamhuuriyadda jabuuti waxay xubin firfircoon ka tahay ururka dawaailka carbeed waxaana ay maanta marti gelinaysaa howlaha shaqo ee afarta guddi ee baarlamaanka carabta shirkani waa markii saddexaad ee lagu qabto meel ka baxsan magaalada qaahira halkaasi oo uu ku taalo xarunta dhexe ee baarlamaanka carabta intii lagu guda jiray kulankaasi madaxweynaha jamhuuriyadda waxa ugu horeynba soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyay gudoomiyaha waxaana uga waramay xaaladaha ka dhashay dagaalada yemen ee ay ugu weyn tahay xaaladda bini aadantinimo iyo sidii wax looga qaban lahaa intaba waxaana madaxweyne geele oo ugu tolay bilad sharaf ka turjumaysa waxqabadka mas-uulkaasi kulanka madaxweynaha jamhuuriyadda iyo gudoomiyaha baarlamaanka carabta waxaa ka qayb qaatay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane cabdilqaadir kaamil maxamed qaar ka mid ah xubnaha ka socda baarlamaanka carabta ee ku weheliya booqashada markii uu dhammaaday kulanka president geele iyo gudoomiyaha jarwaani waxaa gudoomiyaha aan ka waraysanay amuurihii ay isla soo qaadeen madaxweynaha gudoomiyaha baarlamaanka dawaailka carabta waxa uu sheegay in ay isla soo qaadeen doorka iyo kaalinta hay-adaheennu buu yidhi ku leeyihiin arrimaha ka taagan dalalka carabta waxaana uu mahadnaqayaa dhammaan buu yidhi mas-uuliyiinta reer jabuuti sida wanaagsan ay inoogu marti qaadeen in uu shirkani ka qabsoomo jamhuuriyadda jabuuti oo ah dal uu ka jiro xasilooni iyo horumar la taaban karo oo taladiisa iska leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele waxaa kale u mahadnaqayaa sida wanaagsan ee ay u marti geliyeen walaalahooga yemen ee kasoo farxaday dalkooga shir looga hadlay qorshaha gargaarka qaxootiga ee beesha caalamka ayaa maanta ka qabsoomay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga
qorshahan ay loo dejinayo qaxootiga Yemen waxa uu socon doonaa muddo 3 bilood ah waxaana ku baxaysa lacag dhan 5 milyoon iyo 600 kun oo dollarka Mareykanka shirka Saaka waxa ka qayb qaatay wakiilada wasaaradaha ay arintaasi qusayso iyo wakiilada hay'adaha qaramada midoobay ee ku lug leh qorshahan waxa si wada jir ah uga wada shaqeynaya wasaaradda arrimaha gudaha caafimaadka iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay'adaha samafalka ee qaramada midoobay ee ay ka mid yihiin HCR iyo IOM sidaasi waxa sheegay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane Maxamuud Cali Yuusuf waxaana intaasii ku daray in qorshahan lagu talagalay ka jawaabida baahida qaxootiga ee ku lug leh in la siiyo cunno ku filan iyo hooy ay galaan adeeg caafimaad oo ay helaan ilaalinta fayadhowrka meelaha la dejiyey qaxootiga daboolida baahida caafimaad dadka u baahan waxa kale oo qorshahan dhigaya in waxbarasho loo fidiyo dhallaanka ka midka ah qaxootiga wasiirku waxa uu sheegay in sanadka soo socda lagu wado in jamhuuriyadda Jabuuti ay soo gaadho tiro lagu qiyaasay ilaa 10 kun oo qof waxaana baaq u dareenaa wali bulshada caalamka in sida ugu dhaqsaha badan ay taageerto qorshahan si looga baaqsado xaaladda banaadantinimo u daran waxaana soo dhaweynaynaa wararka sheegaya in isbahaysigu joojiyay hawlgalka military inkastoo shalay iyo maanta la sheegay inay jiraan duqeymo xagga cirka waxaana rajaynaynaa hadii uu joogsado duqeyntan waxa la filayaa in wax laga qaban karo xaaladda banaadantinimo ee ka jirta dalkaasi ummada reer Yemen waxay u baahan tahay gargaarka bulshada caalamka jamhuuriyadda Jabuuti waxba kama hakran oo waa ay garab joogtaa walaalaheeda dalka Yemen ee ka soo firxaday dagaalada ka socda iminka kadib baaqi istaageersi ay u dirtay dadweynaha reer Jabuuti marwada koobaad ee dalka ahna gudoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti marwa Khadir Maxamuud Xayd waxa maanta la soo gabagabeeyay gargaarka ururinta qaxootiga Yemen ee ka socda ee ku socday xarunta haweenka ee Jabuuti gargaarkaasi oo ay soo gaarsiyeen xarunta haweenka ee Jabuuti waxyaha dawladda iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay sidoo kale agaasimaha guud ee korontada ee EDD mudane Jaamac Cali Gele ayaa maanta soo gaarsiyay deeq dhan 10 milyoon waxana ku xigtay wakiilka rugta ganacsiga ee Jabuuti Marwo Hibo Cusmaan oo keentay deeq dhan 5 milyoon oo faranka Jabuuti iyo shirkadda transitka ee Ciid ayaa iyaduna soo gaarsiisay deeq dhan 10 milyoon oo faran agaasimka marsada Jabuuti waxa ay soo dirtay deeq dhan 17 milyoon oo faranka Jabuuti wakiilka wasaaradda tamarta waxa ay deeq u keeneen lacag dhan 5 milyoon oo faranka Jabuuti xarunta qaran ee sheybaarka cunada waxa ay soo gaarsiyeen xarunta ENFD deeq dhan 2 milyoon oo faranka Jabuuti si ay isku garab taagaan walaalahooga ka soo barakacay dagaalada ka socda dalka Yemen wakiilka wasaaradda waxbarashada qaran mudane Haaruun Cumar waxa uu soo gaarsiyeen check ay ku dhigan tahay lacag dhan 5 milyoon oo faranka Jabuuti ugu dambeyntii gudoomiye ku xigeenka golaha baarlamaanka ayaa keenay check kaasi oo ka siday magaca xildhibaanada Jabuuti daaqdaasi oo dhan waxa loogu talagalay in la isku garab taago dadka ka soo barakacay dagaalada ka socda dalka Yemen haddii aan ku sii socono wararka dalka naga soo gaaray electricity Jabuuti waxaan garanay inaan aan ka qayb galo oo ku jawaabno baaqi ay madam Khadra Maxamuud Xayd ay ku dhawaaqday si loo taageero walaalahayga Yemeneed ee kasoo qaxay waddanka ugu dagaalka kasoo barakiciyey markaas intaaba lana ku garanay inaan uga dhigno xadiid waxay tusaysaa si taasi tusaale tahay sida quruxda badan ee dadka reer Jabuuti had iyo jeer ah marka baaq loo diro amba dhibaato timaado ay uga soo jawaabaan bay ka mid tahay dadeedii oo maanta iyo shaqaalahoogii oo maanta nagu soo deeqay 10 milyoon oo faranka Jabuuti ayaanu doonaynaa inaanu nidhaahno aad iyo aad TSA oo kasoo jawaabay baaqii madaxweynaha Khadra Maxamuud Xayd waxaan halkan annaga oo ka soconaa Director Generalka Saad Cumar Geele inuu soo qaadnay jeeg xisaabtiisu tahay 17 milyoon iyo 800 kun oo faranka Jabuuti ah meelaha gudoomiye waxaan nahay ATT-ga in maanta waxaan ka jawaabaynaa baaqi primadaamka oon 10 milyoon ku soo deeqayna dadka walaalihiina mataqaanaya maanta jaarkiina ka soo qaxay Yemanta
saaka xagga waxaan ku soo dhaweynay association ATD association de transitaire walaalahay waxay maanta kusoo iyagoo ka soo jawaabay baaqi marwada koowaad ee marwada marwo khadar maxamuud xayid waxay ugu soo deeqeen walaalahooga ray yamaneed lacag dhan 10 million oo faranka jabuutiya oo jeeg ay noogu soo gudbiyeen waynu ku mahadsan yihiin ilaahay inaan ka abaanoanagoo ka socno wasaaradda enerjiga oo ahna shirkadda shidaalka s e h d waxaan ka soo jawaabnay baaqii marwada koowaad waxaan ugu deeqnay dadkan ka soo barakacay dalka walaalkeena yeman lacag gaaraysa ilaa 5 million oo faranka jabuuti ah yaan anaguna ku gargaarinaa dadka walaalaheena soo barakaca. Walaal, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida sharafta leh ee quruxda badan leh ee uga soo jawaabteen baaqii marwada madaxweynuhu soo ujeedisay marwo khadre maxamuud xayid. Ana hormoodaha hormood ka ah ururka qaranka ururka qaran ee haweenka jabuuti, markaa walaalkayo baaqaad kadib waan arkaynaa sida quruxda badan leh dadkeena reer jabuuti had iyo jeeraale uga soo jawaabaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin idinkoo ka socda shirkadda shidaalka ee jabuuti ashd loo yaqaano. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, jazakallah khayr baanu idin leenahay. Anigoo ka hadlayo shaqaalaha oo dhan oo dhammaadkooga lanaag oo dhan, waxaa habeenyanayaa shaqadan fiican oo ururku dumarku sameeyeen. Waxaa habeenyanayaa spesialmo maxaa madaxa ururkan marwo khadra maxamuud xayid hooyadii waddanka ajar badan iyo khayr badan bay leedahay oo si daacada yii maxaa la dhahaa u buuxisay waajibkii jaarnimo iyo waajibkii diinta ee muslimiintu nagu lahaayeen. Alxamdulilah, ilaahayna naga aqbalo ninta. Aad buu mahadsan yihiin shaqaalaha laana dhammaantood iyagoo hay-ada guddoomiyuhu maanta xagga nagu soo ziyaartay oo ka soo jawaabay baaqii marwada koowaad si loogu gargaaro walaalaheena soo barakacay ee ray yamaneed. Aad bay u mahadsan yihiin. bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka waxaa xagga nagu soo ziyaartay xubno ka mid ah baarlamaanka jabuuti oo ka soo jawaabay baaqii marwada koowaad iyaga oo usoo fidiyey deeq walaalahooga ray yaman ee ka soo barakacay dagaalka. Marka waan ka gudoonay deeqda usoo bixiyeen walaalahood, jazaakum allah khayr, ilaahay idinka abaal mar. Au nom du ministère de l'éducation nationale, le département a tenu à répondre à l'appel lancé par la première dame, présidente de l'UNFD. Donc nous avons tenu à répondre à cet appel et nous remettons donc une somme de 5 millions de francs du gout qui représente peu peut-être, mais qui c'est un don qui est offert avec le cœur de la part de tout le personnel du département. Anagoo ku hadlayna magaca marwada koowaad ahna guddoomiyaha qaran ee haweenka jamhuuriyadda jabuuti ahna ka mid ah bahda waxbarashada iyadoo iyadu awal iyaduna macluumaad soo ahaan jirtay, anaguna aan nahay bahdii waxbarasho aan ka kooban nahay. Waxaan usoo mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo xilfadaha ee uu hormoodka ka yahay Dr. Jaamac Cilmi Cokiye iyaga oo
si wanaagsan si ballaaran uga soo qayb galay kana jawaabay baaqii marwada koowaad ee ahaa inaan loo gargaaro amba loo gurmado walaalaheena ka soo barakacay dalka yeman ee dagaaladii ka soo barakacay jawaabta waxa weeye baaq weyn ka kooban shan milyuun oo fulanka jabuuti ah waxaan ku celinaynaa haddana oon leenahay waad mahadsan tihiin bahwadaagta waxbarashada hansiilaha shirkadda nabaleyon mudan ee ibraahim cabdilaahi axmed ayaa keenay jeeg lacaga xarunta nfd iyo shirkadda korontada ayaa iyaguna kaga qayb qaatay daaq cuno ah gargaarka yemen shirkadaha armonika savonries station cheval rouge waxa ay iyaguna maanta soo gaarsiiyeen xarunta haweenka jabuuti daaq lacaga oo ay ku gargaarayaan walaalahooga kasoo irriday dagaalada ka socda dalka yemen ururka haweenka ee demirshog haweenka degmada bulcows waxa iyaguna ay keeneen daaq qalaba oo ka kooban firaashaan iyo weelal metre ayman saciid aamiin maxamed iyo ayaan cabdilaahi oo ka socda dugsiga oo ka socota dugsiga sare ee sida gaarka loo leeyahay ee shombion ayaa soo gaarsiisay daaq jeeg ah xarunta enfd wakiilka algemiil waxa uu kaga qayb qaatay gargaarida qaxootiga yemen daaq cunno ah iyo agab ah dhammaan daaqahaasi oo dhan waxa ay soo gaadheen ururka qaran ee haweenka jabuuti kadib baaqii marwada koowaad ee dalka ahna gudoomiyaha ururka qaran ee haweenka jabuuti marwa khadre maxamuud xayd ee ahaa in aan isgarab taagno walaalaheena ka soo cararay dagaalada yemen waxaana xusid mudan in wakiilada ururka iyo nfd lagu hambalyeeyey daaqdii u dambeysay ay gaarsiiyeen dadkaasi waxaa kale oo jirta in ururka haweenka iyo nfd uu yahay urur aan dowli ahayn ee ugu horeeya dalka xagga dhaqdhaqaaqyada iyo gargaarka ummadda tabaalaysan waxaana ay meel mariyeen deeq joogtaa in ay la garab joogsadaan dadka tabaalaysan ee kasoo firxaday dagaalada ka socda dalka yemen ee lagu martigeliyey gobolka ubax imiga calaa aanu taabishahani gadhegay xaji ibraahimu dasaa kunaa sayo madaba adalneltimeetemi xaji ibraahimi tahu asaa kuna baaheeyenimi baaru inay tahay teetan kugtaka adahyan maxuul too maxulu isii duddaheem adheeh tawalkaadu yama urihkaadu fadhintama adhanno mitoobako eddatanihtan xaalataka ken xatmuhu abnahnanimi urikaad fadhintama bannohiya tokkaladxemi baaru inay tahafaka sayo inay tahafaka kuusaligada kuugaxisnaxamed xuseen xasan ku magac dheer lamaane ku hadlaaya afka maarata bakotiga dunia hoosba waxaanu ka soo qayb galnay maanta caawimada lagu caawinayo walaalaheena reer yabaneed baaqii dowladda gaar ahaana maxaa ahayda wariga koowaad ee madaxweynaha wariga khatre maxamuud xayd marka waxaanu caawinayna ka soo qalay dhar iyo maaragtay biyo ayaan maanta halkan keenay dadku saddex nin ka kooban yihiin waa cuno iyo cabitaan iyo maaragta xulasho anagu waaan ka soo jawaabnay waa maaragtay cabitaankii iyo maaragta xulashadii dowladda marwalba waan garab taaganahay wakti baaqa dowladda nagoo jajaban tahay iyo maaragtay dibad hadday tahay gud hadday tahayba si dadka bogaadaka ugu naxariisato hadday abaara dhacaan hadday mataqaana dhacaan haddii dowladda wax ka yimaadaan dowladda maaragtay had iyo jeeraan ugu jajaban tahay inay waxaa ka qayb gashay ka jawaabto annaguna waan garab taaganahay sidaad arkaysaanba halkan waxaa nala joogaa ganacsatadii abakotega dusha iyo hoostaba saddexdaa wiil ay maxaa la yidhahdaa matalayaan waxayna ka soo jawaabeen baaqii marwada koowaad ee dalka ahna guddoomiyaha ururka haweenka marwa khadre maxamuud xayd waxa uu yiri ilaahay baa naga jisaansiinay sida aad maanta aad ugu soo deeqdeen deeqda aad keenteen oo ka kooban sidaa soo sheegteenba dar iyo biyo aad iyo aad baan nagu mahadnaqaynaa waa ku fiican tihiin inaad isu soo garab taagtaan mar kasta oo maxaa la yidhahdaa dalka uu baaq bixiyaba waana wax loogaana aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin dadkii waxaan ka soconaa degmada damirajoog waxaan ka soo jawaabnay asoosooda waxaanahay damirjoog qolada beeraleyda haweenka beeraleydaa nahay
waxaan ka soo jawaabnay dee baaqii hooyada qadre maxamed xayid waxaan keenay saddex xabowoodoo firaashyaa iyo lix tirsiin oo jeegada waa wixii dee taalkayagu ahaa inaad dee naga gudootiin baan dee rabnaa walaalayaal sidaad u arkaysaan baa halka waxaa nala jooga haweenkii reer banaljoog ee degmadihii oo maanta ka soo jawaabay daaqii marada koobaad ee dalka oo maanta noogu soo beexay beeq wixii intaarkooda ahaa ayna waxba ka hadlanin soddon firaash iyo lix darsin oo jaagadii biyaha lagu shubanaya marka waxaana leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin marada koobaad afkeeda annagoo ku hadlayna guddoomiyaha ururka haweenka marwo khadra maxamed xayid waxaana magan leenahay waad mahadsan tihiin annagoo kasoo jawaabayna barnamada koobaad maxay dhahay ururka haweenka jabuuti khadra maxamuud xayid annagoo kasoo jawaabayna ma arkaysaa waxaan maanta ururka waxaa kasoo jawaabaya waxa weeyaan ururka actif kuma bilcows weeyaan waxaanu keennay maxay ahayd alaab ka kooban kaadi dermusiyo shoolado maxay ahayd waxaanu ugu soo deeqnay dadka waalaheena ee dhibaato ay ka qabsatay maxay ahayd yaban masiibada yaban ku habsatay baanu kusoo deeqnay iyo marwada madaxweynaha soo maxayd iyaduna halkaan maxayd jawaabta kasoo bixisay bismillaahi raxmaani raxiim sidaad u arkaysaan ba halkan waxaan maanta nala joogaa dallaayadda la magac baxday farm active ee comunity bulcows oo maanta kasoo jawaabtay deeqii marwada koobaad ee dalka una firisay si loo soo gargaaro dadkii kasoo barakacay wadanka jaarkeena walaalaheena ee yeman marka waxa weeyin deeqdaa maanta aad kasoo jawaabteen annagoo ku hadlayna marwada koowaad magaceega ahla guddoomiyaha ururka haweenka marwo khadra maxamed xayid waxaan naga leenahay waa niga guddoomay ilaahay waa niga jisaayi siiyo waa wax loo baahnaayo marka cunto la karsanayo wixii lagu karinayo baad inaguna keenteen si fiican baad u fikirteen waad mahadsan tihiin aad iyo aad baanagu kasoo jawaabnay baaqii marwada madaxweynaha khadra maxamuud xayid oo u baaqday shacabka inay taakuleeyaan dadka laajiyiinta yemanida ah annagoo ku soconna ururka sandikada elektroniga ah waanan ku faraxsannahay wixii karaankaygana waan kasoo jawaabnay waxaan le waad mahadsan tihiin waad mahadsan tihiin walaalaha sandika elektroniga sida uga soo jawaabeen baaqii marwada madaxweynaha annagoo ku hadlayna afkii marwada madaxweynaha waxaan idin leenahay walaal waad mahadsan tihiin sida aad u soo garab joogsateen walaalihiina maanta barakacu helay waxaan u keeneen sondikaagaasi bariis saliid iyo baasto intaasay keeneen walaal waad ku mahadsan tihiin madam khadra maxamuud xayid presidente de l'unifd ugu balgamiye la voulu témoigner de sa solidarité aux familles réfugiées yéménites accueillies par notre pays en offrant 500 sacs de denrées alimentaires. C'est en ce moment difficile que chaque acteur djiboutien et chacun d'entre nous doit donner pour participer à cet élan de solidarité indispensable à nos frères yéménites. Je tiens à remercier ici le président de la République et la première dame et tous les membres du gouvernement et de leur action humanitaire Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Je voudrais, au nom de la première dame du pays et présidente de l'UNFD, Mme Khadra Mahamoud Haïd, remercier le groupe Al-Ghani pour ce geste fort louable qu'il a attribué à nos amis, à nos frères yéménites qui se sont réfugiés dans notre pays. Nous vous remercions énormément de ce geste et merci de votre visite. Merci beaucoup. prefeega gobolka ubuq mudan ee xasan daabale iyo guddoomiyaha maamul goboleedka mudan ee cali xumed ayaa gaarsiiyey deeq ka kooban 250 kartoon oo biyaha macaanka wakiilka unifd marwo cawa suleyki oo ku sugan xarunta unifd ay ka furtay xeryaha qaxootiga ee gobolka ubuq waxaa u joogay xildhibaanka gobolka ubuq xaawa xumed bidil iyo mas-uuliyiinta gobolkaasi oo uu ka mid yahay guddoomiyaha unuga xisbiga l p p ee gobolka ubuq iyo koraangaar baaqi marwada koowaad ee dalka ahna guddoomiyaha ururka qaran ee haweenka jabuuti marwo khadra maxamuud xayid ee ahaa isgarabtaaga dadka walaalaheena ee reer yemaneed ee kasoo irxaday amba kasoo barakacay dagaalada ku habsaday dalkooga
haddaanu wararka dalka ku sii socono daawadayaal, waxaa kaloo ka mid a waxaa saaka marsada Jabuuti soo gaadhay barakacyaal kasoo firxaday dagaalada ka socda dalka Yemen. Dadkaasi kasoo barakacay Yemen waxa ay u badnaayeen haween iyo ubad oo ay tiradoodu dhan tahay 170 qof, oo ay 105 kasoo jeedaan dalka Yemen, 430 waxa ay u dhasheen dalka Mareykanka, 15 qofna waxa ay kasoo jeedaan dalka Soomaaliya, iyo 3 kale oo u dhalatay dalka Masar. Barakacyaashan waxaa maraakiib soo dhaweeyey waaxda loo xilsaaray qaxootiga Yemen ee mas-uuliyiinta Jabuuti ee marsada Jabuuti. Barakacyaasha kasoo jeeda dalka kale waxa ay u kicitimi doonaan dalalkooga hooyo. Kulanka guud ee sanadlaha ee culimmada dalka ayaa maanta ka qabsoomay guriga ummadda. Kulankani waxaa qabanqaabadiisa iska lahaa wasaaradda arrimaha Islaamka, dhaqanka iyo awqaafta, waxaana ka qayb qaadanaya 370 iskugu jira imaamyo iyo culummo ka tirsan masaajidda magaalada madaxda iyo gobollada dalka gudihiisa. Waxaana ka qayb qaadanaya oo kale mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha Islaamka oo uu horkacayo wasiirka arrimaha Islaamka, dhaqanka iyo awqaafta mudane Aadan Xasan Aadan. Kulankan waxa uu qayb ka yahay kulamada joogtada ah ee wasaaradda arrimaha Islaamku u qabato culimmada, waxaana looga hadlay xaaladaha goobaha lagu cibaadaysto ee masaajidda iyo xaaladaha imaamyada iyo muwaadiniinta intaba. Waxaana aan ognahay in tiro ka badan 300 oo imaam iyo muwaadin iskugu jira ay si toos ah uga qoran yihiin shaqaale mushaar qaata kana tirsan dowladda. Waxaana arrintani taladeeda iska lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele oo gartay in kor loo qaado nolosha culimmada iyo qoysaskooga. Kulanka ayaa sidoo kale ah fursad wanaagsan oo u ah culimmada si ay wasiirka uga hadlaan waxyaabaha ay codsanayaan ee ku saabsan wanaajinta masaajidda iyo waxqabashada haddii ay meelaha qaar jirto baylax, qalabeed iyo wax la mid ah. Dhammaan culimmada ka qayb qaadanaysa ayaa soo dhaweysay kulanka, waxaana ay mahadnaq ballaaran u soo jeediyeen madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele oo si gaar ah mudan u siiyey culimmada. Agaasimka arrimaha Islaamka Alassane Axmed Cabdalla oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in arrintani ay tahay midhaha ka dhashay dadaalka madaxweynaha jamhuuriyadda, waxaana la meel mariyey sanadkii 2012 xeer tirsigiisu yahay 1900 oo dhigaya habka iyo maamulka masaajidda. 2 kadib xeerka 9-kii bishii Juuye sanadkii 2014 waxa uu dhigayaa dhismaha agaasim ka shaqeeya arrimaha Islaamka. Wasiirka arrimaha Islaamka, dhaqanka iyo awqaafta mudane Aadan Xasan Aadan oo halkaasi ka hadlay waxa ugu horeyn uu sheegay inuu aad u soo dhaweeyey tixgelinta dhagaleydan tibaaxaysa in imaamyadu iyo muwaadiniintu ka qayb qaadanayaan shaqaalaha dowladda. Arrintani waxa ay qayb weyn ka tahay, buu yidhi, dadaalka loogu jiro kor u qaadidda diinteena xaniifka iyo in ay imaamyadu noqdaan kuwa qiimo gaara u leh noloshooda. Waxaan u joogsaday waxa weeyaan inaan idin hambalyeeyo, idinkuna hambalyeeyo, waxaan idinku hambalyeynayaa xaaladda aad ku faraxsan tihiin ee uu idin gaarsiiyey madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti. Haddii aad tihiin imaamyadii iyo muwaadiniintii masaajidda lagu cibaadaysanayo ka shaqaynaya, shaqada aad haysiin waa shaqo barakaysan, waa shaqo ummadda oo dhan taabata, qof weyn iyo qof yar, rag iyo dumar. Waxaad u joogtiin meeshii uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda u joogsanayey, mixraabkiisii ayaad joogtiin, dacwaddiisii iyo diintiisii baad ku baaqaysiin. Marka madaxweynaha anoo magaciinna ku hadlaya aad iyo aad buu mahadsan yahay. Idinkuna dabcan waad ka hadli doontiin dareenkiina ku wajahan arrintaasi, waanan isdhegaysan doonaa. Waxaanse aad iyo aad maaragtaanay runtii ugu xajinayaa carabka imaamku meesha uu joogaa inay tahay meel halis ah,
meeshii diinta tan islaamka laga ilaalinayay, laga xafidayay, laga horumarinayay, laga faafinayay, halkaabaad joogtiin. Meeshaasi waa meel u baahan markaa mar walba foojignaan iyo isdhowritaan, yacni inaad ka dhowrtaan go' xariira ayaa tihiin oo cad oo nadiif ah. Marka waxaa loo baahan yahay in laga ilaaliyo uskaga iyo boorka in laga ilaaliyo. Hadday cidi madaxweyne Ismaaciil Cumar hadday leedahay madaxweyne annagaa ku jecel noo joog oo kaama dhargin, an waxaan aaminsanahay inay idinka tahay. Qolka shirarka ee dhismaha qaabilsan arrimaha diinta ee safaaradda Sacuudiga ee Jabuuti maanta waxaa ka qabsoomay munaasabad lagu abaalmarinayo dhallinyarada ku guuleystay tartanka xagga qur-aanka kariimka iyo axaadiista nebigeena suuban nabadgelyo in xariis korkiisa ahaatee. Tartankaasi waxaa qabanqaabadiisa iska lahaa xafiiska u qaabilsan safaaradda Sacuudiga ee Jabuuti arrimaha diinta. Munaasabadda abaalgudbixinta waxaa ka qayb qaatay tiro safiira ah oo ka mid yahay danjiiraha dowladda Sacuudiga u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti, Ibraahim bin Cabdicaziis, xogeyaha fulinta golaha sare ee Islaamka oo wakiil ka ah wasaaradda arrimaha Islaamka mudane Ibraahim Ibaad Ibraahim, iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid yahay wakiilada madrasadaha qur-aanka. Xafiiska u qaabilsan safaaradda Sacuudiga ee Jabuuti arrimaha diinta waxa uu si joogta ah u qabtaa sanad walba tartan kala duwan oo xagga diinta Islaamka, waxaana abaalgudyo lagu talagalay lagu siiyaa dhallinyarada si lagu dhiirigeliyo dhallinyarada doonaysa in ay ka qayb qaadato tartanka qur-aanka ee noocan oo kale. Danjiiraha dowladda Sacuudiga u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti, Ibraahim bin Cabdicaziis, hadal gaaban waxa halkaasi ka jeediyey, waxa uu mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey wasaaradda arrimaha Islaamka, dadaalka iyo wada shaqeynta suuban ee aanu la wadaagno buu yidhi. Waxaanu si qoto dheer uga waramay ahamiyadda iyo faa'iidada diinteennu ku sugto qur-aanka kariimka iyo axaadiista loo qabanayo. Intaba wasiirka caafimaadka Dr. Qaasim Isaaq Osmaan ayaa maanta ayaa shalay han idhaahday booqday dhismaha gabagabada taagan ee xarunta qalabka iyo baabuurta lagu dayactirayo wasaaradda caafimaadka. Xaruntaasi waxay ku taal xaafadda Picadus, waxaana lagu talagalay dayactirka farsamo ee qalabka iyo gaadiidka wasaaradda dhismaheega. Haddaba xaruntaasi waxaa maalgeliyey ciidamada Mareykanka ee jooga Jabuuti. Dhismaha ayaa mar dhexdii hakaday ayaa hakad galay sababo la xidhiidha biyari ku timid, balse iminka dib ayaa loo bilaabay. Wasiirka caafimaadka Dr. Qaasim Isaaq Osmaan isla intii uu joogay degmada Balbala waxa uu soo kormeeray oo kale dhismaha dhammaadka ee dhakhtarka weyn ee Balbala oo lagu wado in faraha laga qaado bisha Sebtoombar ee sanadkan 2015. dawadayaal waxaa intaasi ku idil warbixii dalka dibadda naga soo gaaray caawa oo si wada jiray in ku akhriyeen aniga oo ah Maxamed Cabdiraxmaan iyo Muna Jibriil. Waxaanu mahadnaqay dhammaan wariyeyaashii naga qayb qaatay farsamo yaqaanada. Intaan dib ugu midoonno waxaan nigu dhaafinaa nabadgelyo iyo maamul.